دقالي حمص صوف وصارتي هو انتا مقالة الله اسعان وضع ايا سببتين اي كالاقيب صدان محابيستي اي كاقب صدين عيدا كسومالي لان وحال لغو خصب ايا فامليادو داه دقالي اي نلوشو دو كوحران تاي سراكيل سرسري او قعانتو دو كوچري تاني يوشان يالبا تنكي بيشي سي ديداد ايان لوغين ميلاي چاني يعرب ديگين إلا ورادية خوصي وانوكه لينو مقالة الله اسعان وضع ايا سوحا اي شيغيان اني كفا او قيب صدين محابيس أن تربطنا إنه دل كودي كبد بادي يحسي أهاتي ضيع بدني ودرس ليه وربحنتي إننها أي نكسو كوبيناه قد بداسي ما داما أو بريغا قبل كسول آنو وحصو صار لهاي نقالي حمو باحسن أي صوفو صارتي جب هدا هل كان إقعان تكو هايسا وحانا خلافيو أو إيو دمعيه كالدوان أو مدوين كيو قدن بيسيكو هردمي أي وقدن بينتي داليين خلاف إيو كالفوغان لسو درسته هو انتي كومي داي سنايد ان سومالي لان لغا سارو مغالا دالاس عانو دي حارون تا قبل كسول دروفهان ايا وحا لدري سامحا بيستي اي عيدان كا سومالي لان كاقبتين شان ايا لبا تنكي بيش سيديدات كواسي هو اي انتي بدنايد قورتا وليرايين حاسي يشي تيرق كمي دا اي وليقا عانتا كو هايان محابيستان ايا وحا كمي دا جنرال فايسال عبد بوطان او سيوين ديگا مدا سومالي دا لوغا گرانايو iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidanka qalabka sidaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland inkastoo aan la ogeyn saraakiishani meel ay jaan iyo cilib dhigeen hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya magaalada Laascaano ayaa waxa ay daboolka ka rogayaan inay waayeen dhaqaale ay ku quudiyaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan taasina ay sababtay deegaamada bariga Sool inay jifajifo u qaybsadaan oo reer waliba uu isku ilaaliyo qayb ka mid ah maxaabiistii ay ka qabsadeen ciidanka Soomaaliland. Tanina waxa sheegay hoggaamiyaha magaalada Laascaano oo jabhada gacanta ku haysa Mustar Firdi. Oo dhawaan warbaahinta ka hadlayay ayaa waxa uu daboolka ka rogay inay Soomaaliland weerar cusub ku qaadayso haddii ay maxaabiista sii daayaan. Taasi beddelkeedana ay isku ilaalinayaan inta xal waara laga gaadhayo xiisadda halkani ka taagan. lacago madax furasho ah oo ay ku noolaadaan maxaabiistani ayaa la weydiinayaa faamiliyadii ay ka soo jeedeen waxana ay dareemayaan culayskii ugu ballaadhnaa sida ila wareediyo hoose oo warbaahinta xogogaal ay helaysaa ay sheegayaan tanina waxay ka dambeysay markii ay burburtay gaashaan buurta Huwantu oo ay sheegeen inay guul ka gaareen ciidamada Soomaaliland dagaalihii kaga furnaa qurbaha oo aad u fara badnaa kaasi oo ay isku soo dari jireen beelaha daarood oo dhan ayaa waqtigan xaadirka ah ka joogsaday waana sababta ay uga baxeen ciidamadii isbaahaysiga ahaa ee ka soo durdurayay waddanka Soomaaliya oo ugu noqdeen fariisimadoodii tanina waxa ay ku noqotay xulufada bariga Sool caqabad hor leh oo waqtigan xaadirka ah aanay xal u hayn magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ayaan wax soo saar lahayn marka laga reebo xoolaha nool dhinaca Soomaaliland ayaan cun qabatay ka saaran tahay oo badeecooyinka iyo safarku uma gudbi karo sidoo oo kale amaankeeda iyo xasiloonideeda ma aha meel la isku halayn karo oo waxa gacanta ku haysa jabhad mayr adag oo uu hoggaamiyo sarkaalka ugu awooda badan magaalada Laascaano oo ay Cabdimadow waayaha waqtiga kan la gudboon ee ay marti gelinayaan isaga oo kan ah ayaa danaha wax ku hirdamaaya damacyo kala duwan iyo siyaasado iska soo horjeeda kuwaasi oo aan marnaba ku heshiin karin magaaladan aan haysanin gobolkii ay ka tirsanayd wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad